xildhibaan naasir cali shiro ka tirsan golaha wakiilada soomaaliland oo dhowaan shaaciyey inuu ka qayb galayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha jubbaland ayaa maanta kulan warbaahineed uu ku qabtay magaalada berbera shaaca kaga qaaday inuu ka laabtay qorshihuu kaga qayb galayay xafladdaasi xildhibaanka ayaa go'aanka laabashadiisa ku sababeeyey inuu tixgeliyey dalabaad uga yimi bulshada soomaaliland shirkan jaraa'id ee aan halkan saaka ku qabanayo magaalada berbera waxa uu daaran yahay hadalkaygii maalintii aan kaga hadlay in laygu casuumay caleemasaarka bisha sagaalkeeda ka dhacaya magaalada Kismaayo ee lagu caleemasaarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe. Hase yeeshee intii ka dambeysay ee aan iclaamiyay arrinta, waxaa runtii aan la qaybsanayaa dadweynaha reer Soomaaliland sidii la yaabka lahayd ee ay la soo xiriireen. Waxaan odhan karaa abid intaan noolaa muddo 2 maalmood oo keliya maasiskay soo galay waxa ay ka badnaayeen 10,000 oo message oo runtii ka timi dhammaan dacallada adduunka oo dhan ee gudaha Soomaaliland iyo dibaddaba. Taasoo runtii ahayd wax la yaab leh igu noqotay. Waxa kaloo ila soo hadlay oo toos ila soo hadlay dad badan oo haldoora ee Soomaaliland oo madax hore leh, madax imika joogta leh, oo ay ka mid yihiin xataa dad ganacsato waaweyn oo reer Soomaaliland. Dhammaan waxa ay daarnaayeen waxaan ka hadlaynay arrinta aan ka dhawaajiyay. Xataa waxaa kaloo ila soo hadlay guddoomiyihii baarlamaanka Baashe oo isaguna arrinta aan ka wada sheegay. Haddaan dulucdu imaado waxay daarnayd dhammaan 595 arrimahaasi. Yaan arrinta aan ku dhawaaqay inaan ka joogo iyadoo loo eegayo qarannimada iyo masiirka ummadda reer Soomaaliland. Marka halkan waxaan ka dhawaajinayaa maanta in aan ka noqday go'aankaygii ahaa inaan ku tago kana qayb galo caleemasaarka Jubbaland oo aan una tanaasulay qarankayga iyo ummadeyda reer Soomaaliland oo dhammaanta u arkayay si ka duwan u arkay. Waan leeyahay runtii waan ku mahadsan tihiin fariimihii iyo hadalkii faraha badnaa iyo telefoonkii tooska ee aan ka helay muddadii koobnayd. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo maamulka Jubbaland oo isagoo runtii matiqaadka ii fidiyey iyo weliba aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu garabkiina ku taaganahay in ma aha idinka umad Soomaaliyeed ah in cunaqabatay laydin saaro, laydin cadaadiyo, taasoo markaana dhibaato u keeni karta dadka nugul ee caruurta iyo dumarkaba. Aan leenahay waa laga gardanayahay, xaq baan u leeyihiin in iyagu aayahooda ka tashadaan waxa iyagu ay doonayaan inay go'aansaan cidda ay doonayaan inay dootaan. Xuso sababaha kale ee waaweyn runtii iyaduna igu kaliftay ka noqodka inaan ka noqdo safarkaygii magaalada Kismaayo. Waxaad markan dib u eegay xeerkii ama go'aankii uu soo saaray golaha wakiilada ee ka hadlayay markii dowladdii Sinaayo loo fudinayay inay wada hadlo Soomaaliya. Waxaad cidda madaxda qaranka oo keliya ee dowladda xukuumadda ayaa markaa xaq u leh inay ka hadasho arrimaha Soomaaliland oo shirarka cankaas oo kale daday muhiim u yihiin u tahay arkaysa qaranka idin ugu jirtay ay ka qayb gali kartaa. Markaa saas awgeed in anoo xildhibaan golaha wakiilada maslax salabaasidde wararka telefishinka Ariel magaalada ganacsiyeedka Berbera.